بسم الله الحمد لله وصلى على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم مركه الى معلنا في الجي هناك سوينا مع ضوء وران والسلام على احد اصحاب الدا وحن ربي ان كلمه كده اما فكرك يا رنتي كعبره مرحله دي ودنبيي كسونيد مغاردان مقشو ورنتي نسيب دروين وقد على مغاردان مقشو وحن الهي او برينا تكفي كل انتي ان الهي انا حريصته انت كل ما انت كل دعوه عن تنا الى هي مرتي او عارف ما تسيو انت سكيدي دباتوين كلا دوون اي مدوين كلا دوون كسو جرتي مغالده مقدسو او اما اها هادانا مد دقاله مد سياسادهد iyo mid amni intaba لكن هو هدا او دنبيي waxay ahaayeen runtii waxaan marnaba la aqbali karin sidee u dhaceen magaaladuna ma aha magaalo runtii jinni leeyahay magaalada insiya ku nool dadaa ku nool maata ku nool ku barakacday ku dhumatay ku dhibtootay waxaan rajaynaynaa arrintaas uu rabbina ka baryaynaa inay noqoto markii ugu dambeysay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee foosh xumaa ee ka dhacay magaalada muqdisho habeenkii xaalad shaqada dhexe iyo saakaba waxaan leenahay dadka ama qofka siyaasiga ah ee raba inuu waddankan ka noqdo wax ama madax ka noqdo ama hadda ka yahay ama shala ka ahaa ama beri inuu ka noqdo raba yuusan ku raadinin halka uu raadinayo ama kuraasta iyo rabitaankiisa shaqsiga uu raadinayo kuma helayo yuusan ku raadin xabad ha ku raadiyo wadahadal ha ku raadiyo walaalnimo ha ku raadiyo isafgarad waxaan kaloo la aqbali karin haddii shirar ku dhacaan ka dhacaan goboladii meel kale oo mas-uuliyiinta dowladdu ku shiran muddo ee is-afgaran waayaan is-afgarasha la-aanta ka dhacda wadahadallada looga hadlaya doorashada soomaaliya natiijadeeda in xamar la keeno iyadoo dagaalaho xabada ee xabad loo bedelo ma la aqbali karo waxaan rajaynaynaa dadku inay baraarugaan annagu dowladaan rabnaa nidaamaan rabnaa kala dambeynaan rabnaa magaaladan dad jilacsan oo yacni dhan walba dhibaato ka heysa ku nool ma aqbali karto dagaal kale la sii wado waxaan rajaynaynaa madaxda ama ha ahaadeen dowladda federaalka ama ha ahaadeen mas-uuliyiinta kale saamilida siyaasadeed ee magaalada muqdisho ku nool waxaan rajaynaynaa laba qofoodoo kasta oo ishaystahay ma wada saxna waa ognahay annaguna magaalada waa joogna xoogaalna waana dhaqanaan nahay dhaqankuna qof uusan hor fadhin qaladkiisa media uguma fahmo waxaan rajaynaynaa qof walba inuu isxisaabiyo berina aakhira ku sugaysa rabbi ayaad xisaabta hortegi doontaa haddana dadka adaa doorasho ka rabo haddaad dadka aada doorashada ka rabto ood beri hor imaanayso u sheegi rato waxqabadkaaga ma waxaad waxqabadkaaga uga dhigaysaa inaad xabad ku layso kuma shaqaynayso qof walba miirkiisa ha soo celiyo rabbi ha ka baqo candhursi dib howlaqo waxaan rajaynaynaa in uu shaqeeyo yacni garashada iyo miirka oo saas lagu soo celiyo walaalnimadii iyo wadahadalkii isfahamkii halkaas waxaan rabaa qodobkaas inaan uga baxo dhacdooyinkii xala dhaca intaas kadib qodobka kale waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada waddankani muddaa lasoo hayay doorasho oo la qabanqaabinayay shirar kala duwan laysugu tegey markii ugu dambeysana waxay ku dhammaanayaan natiijo la-aan waxaan rajaynaynaa waddanku doorasho degdega inuu aado mas-uuliyiinta xilka gaarku ka saaran yahay ee shirkii 17 September heshiiska ku gaaray iyo saamilyada siyaasadeed ee dalka joogtahay waxaan rajaynaynaa doorasho lagu heshiis lagu wada yahay in waddanka laga qabanqaabiyo si gaara waxaan uda hadlaynaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka uu madaxweyne ugu horreeyay iyo prime ministerka iyo mas-uuliyiinta maamulada gobollada oo iyagu ah cidda miiska wadahadallada ama heshiiska hore u gaartay haddana u ballansan waxaan rajaynaynaa waddanka sida uga dhaqsaha badan in doorasho loo geliyo oo aan lala daahin xal kale oo waddankan lagu xalli karaa ma jiro waa doorasho degdega waddanku inuu aado qof kastaana ha ku kalsoonaato waxay doorashadaas ka hesho doorashaduna ha noqoto mid loo siman yahay ama heshiis lagu wada yahay cid kasta oo arrintaasi quseyso ama soomaali ha ahaato ama dadka soomaaliya arrimaheed haddana beesha caalamka ahaatee
waxaan rajaynayna inay gacan ka geystaan, waan rajaynayna insha allah idanka ilaahay inay wanaag noogu dhammaato. intaas kadib waxaan kaloon rabaa inaan wax ka idhaahdo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo saamiliyada siyaasadeed waddankan idinkaa shalay soo xukumayseen qaarkiin, haddana qaar idinkiina ka madaxa xukuma, berrina inaad xukunka aadinaad rabtiin. waxaan rajaynaa nin ayaa gabar laga aroosay, ninkii marka mar walba gabadhu waxay imaanaysay iyadoo caroonaysa, aabihii muddu dul qaatay gabadha oo ninku xoogaa ka soo caroonayso oo soo dilayay, maalintii dambe wiilkii oo gabadha ka qaba u yeeray, ku yiri adeer waxaan rabaa inaan tala ku siiyo. wuxuu yidhi gabadhan adigaa qabta, aday kuu dhaxdaa, aday kuu dhashaa, qodobka ugu horeeya gabadha hayska dilnaan kulahu, in qodobkaasi kugu filnaadaan jecelhu. haddii qodobkaasi kugu filnaa waayena mid labaadan kugu dara. wuxuu yidhi adeer gabadha adna waa kuu dhaxday, ana waa dhalaye, shirkaan ku nahay hanaga dilin. intaas hadday ku anfici weyso inay ku anfacda rajaynaya. waxaan ugu dambeysta waxaan ku leeyahay wuxuu yidhi intaas hadday ku anfici weyso maaramalihida adeer gabadha anaa dhalaye hayga taabanaan ku leeyahay. waxaan rajaynaynaa madaxda siyaasadeed ee waddanka ee iyagu kuraasta hadda ku fadhiya ama hor ugu fadhiya ama beri raba waddanka ha ku heshiiyaano, annagana hanu heshiiyaano, ummaddana horumar ha la aadaan. magaaladan gaar ahaan oo Muqdisho nabad ha loo daayo, horumar ha loo daayo. maahan inuu magaaladan ay u noqoto calaamad fidno iyo dagaal iyo hoog iyo ba, anagu og in qaarkood ee siyaasadeena in umuraado kaloo gaara laga leeyahay. ma aqbalayno. dadku haddii fahmi waayaan oo warkeenna ay fahmi waayaanna, waxaan idin leenahay magaalada dad kalu ha u tashadaano. marka hore nidaamkan dhowrina, dowladnimadan ilaalinaynaa, sharafkan dhowraynaa, caasimadnimadan ilaalinaynaa, inaan fahmaan aan jecelnahay. dowladdana waa garab taagannahay, siyaasiyiinta kale waa garab taagannahay, dhammaantiin walaalahanatiin waa idin soo dhoweynaynaa. laakiin waxaan idin leenahay magaalada Muqdisho yacni siday hadda ku sugan tahay si la aqbali kara maahan, waxa laga bedelo cid gaar aanu farta ku fiiqimayno. weys wada ognaha dhammaanteen, walaalaan nahay, qaraabaan nahay, soomaaliyaan nahay, halkaanan wada joognaa. waxaan rajaynaynaa in maaragtay ummadda wanaag loo horseedo, guud ahaana ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. waxaan u baaqaynaa wanaag, midnimo, is-cafis meel kastoo dagaal ka socdana. waxaan rajaynaynaa in la joojiyo cudurka iyo maaragtay dhibaatadana allah naga qaado. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.